حفلتنا وهي مد الجودة فري دوردي لحالي كتاب كم هاتو ستة أيام مانتل وقبت مسجد كالقالة قوكية لدق مدى ورت نبض دائما قال دم قدشو دوردن أيام أحمد لوجود ولا قال إن مدك هو من لجوس صارد علماء أقولنا أول علوم تحديثته وحان الدوردن بحن دونا عالم كوين الشيخ عمر جرويني حفلتنا الجودة فري دوردن أيام وحى كقيب قال مشايخ الدوان وسوين لوجي قانو جودها دلكا علماء أودين أضيال دقن أيام مرت الشرف قال وغهرين شيخ بشير عبد الله حسن وكم دا مشايخ دا مسجدك وحفلة دافري ايا سودوين كدب كور بحيي وجيتك حفلة دن وحاد وردان سو اجيبي وكفا ايدي سنية واسو حريستي بلشكا كلا اماتي قبل دا صوماليا قيبه دا كلا دوان حتى كينيا اثوبيا قده دا داد كي يميد داد كي امادي هرقيسا داد كي امادي قلمدو داد كي يميد هرشبالة مامول قبل دا قيبه دا كلا دوان dad bay daba ka imaaday intaas uba waa ay fadhiyaan oo wax xir tarabta inay ka faa'iideysato waxayna marti u yihiin dadka muqdisho degan gaar ahaan dadka xaafada degan marti ay u yihiin si guuna muqdisho ay marti u yihiin waxay u soo bixiyaan naftoodi waxay soo bixiyaan waxay xoolo heli kareen waxay soo bixiyaan waqtigoodi si ay uga faa'iideystaan waxii marka ku aadan ka faa'iideysigoodi ayaga u imaaday deegaanka iyo dadka muqdisho joogana waxa looga fadhiyaa soo dhaweynta dadka inay soo dhaweeyaan sheekhana waxa leenahay miisaankiisa xasanaadka Allah u saaro intaas midna uu dhameynayo midna uu khatimaayo cid uu adduunyo uga rabaabay araatay ma jirte miisaankiisa xasanaadka Allah u saaro ayaan leenahay sheekh Abuukar Xasan Maalin sheekh Cabdi Al-Hayy sheekh Qadan Xasan iyo mashayikhdi kala duwana ee ka soo qayb galay xafladan oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa goobta ka jeediyay kelimaad isugu jiray dhiirigelin iyo dardaaran waa xaflad runtii nooceedu uu ku yar yahay wadankeena Soomaaliya iyadoo runtii la dhihi karo caalamkaba laakiin inagu hadda intaanu ka warqabno dalka Soomaaliya xafladan noocan oo kale ah aad ayay ugu yar tahay waa xaflad lagu iftitaaxinayo dowra fi cilmi alxadiis alcatir nayr gaar ahaan الكتب الستة أو أمهات الستة دورة للدون يوم وقت كوبا إن لقصة صاروا ضد محدثين علماء ربانيين حنبارة تراثك ينحلك النوغتك نبي محمد صلى الله وأزكى تسليماته عليه ومهانتي وحوي الشيخ عمر dowladii koowaad lama ahan sida hadda khudbada walaalkeenu ugu dul akhrinayay tii labaad iyo tii saddexaad lama ahan dowrooyinka sheekhu uu akhriyana kulay mirihii ka dhashay iyo intaajkoodii ummaddu way wada og yihiin ilaahay sheekha cumrigiisa allah barakeeyo duruustiisa iyo juhuuddiisana ilaahay ha ka dhigo juhuud maqbuula ah cilmiga xalaqaadka iyo in xir la noqdo oo la fariisto oo kitaabada la raacdo oo sheekhu markuu dhameeyo ay xirto dib isugu celiso oo waa sidii wax lagu baran jiray in la soo nooleeyo nidaamkaasna tacliinta ayuu xoojinayaa marka waxaan leeyahay sheekheena shucuur garweyne ilaahay khayr ha siiyo dowrooyinkan degdega ah baryahan dadku waxay u sii jeesteen xoogaa yaro adduunyada wixii lagu helaayo intensive course wax la yidhaahdo oo maadooyin kale ah marka in axaadiistii intensive course lagu sameeyo oo bilo kooban yacni lagu akhriyo yacni waa fursad marka dhallinyarada waxay ka faa'iideysteen odayaashu waxay ka faa'iideysteen waxaan leeyahay ardayda nasiibka u yeelatay oo maanta hadda aan la xafladaynayno furitaankii iyo bilowgii waxaan u hambalyaynayaa hambalyo nabigeena sallallahu calayhi wa aalihi wasallam hal mas'alo oo uu saxaabi ku imtixaamay markuu ka jawaabay iyo xabadka inta ka dharbaaxay ayuu hambalya yidhi maxaad u malaynaysaa marka sunnada oo culimmadii ugu horreyso dhan ay ka wada hadleen waxyiga labadiisii qaybood qur'aanka kariimka iyo sunnadii nebiga sallallahu calayhi wa aalihi wasallam oo sharxaysay oo iftiiminaysay marka in majaalistan ilaahay uu lug kuugu yeelo kuugu daro meelaha dadka xilalka lagu qaybinayo ama xoolaha lagu qaybinayo qof walba wuxuu jecel yahay asaga iyo ciddiisa iyo ilmihiisa markii cidda ay maaragtay dharagto kadibna
wixii saaxiibo iyo wixii kale meeshan inuu ku soo jiido jeclaanaya marka tan ka qiimo badan oo ka wanaagsan in aad la jeclaato qaar kamid ardaydii hore u soo aflaxday doorooyinkii hore ee soo dhamaaday kana yimid qaar kamid gobolada dalka ayaa dareenkooda ka hadlay waxaan ka imaaday Somali State ayaan ka imaaday deegaanka Soomaalida alxamdulillaah gaar ahaan magaalada Guday waxaan u socday alxamdulillaah dowladan ayaan u socday waxaan rabaa insha Allah inaan ka faa'iideysto ilaahayna igu anfaco waxaan ka soo raxlaysay aan dowladda uga soo raxlaysay magaalada Hargeysa waxaan insha Allah tabaaraka wa ta'ala rajaynayaa inaan noqdo dalabada cilmiga xadiiska halkan ka qaadata oo shaqo ka taxamusha insha Allah tabaaraka wa ta'ala si qiimo badan oo qaayo leh oo milgaheeda leh ayaa halkan lagu qaabilay alxamdulillaah rabbil caalamiin aad ayay u mahadsan yihiin dadka soo ka soo qayb qaadatay waxaan ka mid nahay ardayda ka qayb galaysa umaatista insha Allah ta'ala waxaan rajaynaa inaan si nabad ah oo si niyad ah ilaahay subxaanahu wa ta'ala nagu waafajiyo kulanka hadda aan ku soo qayb galnay kulankiisa insha Allah ta'ala si nabad iyo si caafimaad ah ilaahay subxaanahu wa ta'ala nagu gaarsiiyo sheekeena ilaahay amrigiisa nu barakeeyo waxaan ka imi waddanka jaarka ee Kenya waxaan u imi xafladan oo qiimaha badan inaan ka dowladan qiimaha badan inaan ka qayb qaato anoo weliba ku aamin jiray kuwii ayda ka horreeyay inaan ka qayb qaato laakiin ilaahay midan ayuu ii suurageliyey ilaahay ayaa ku mahadsan iyo dadkii igu kaalmeeyey waxaan dowladan sharaf tale ka soo aaday caasimadda galmudug ee dhuusamareeb waxaan runtii fursad qaali ah oo iyadoo kale aan la arag ayaan u arkay inay tahay waxaan doortay inaan go'aan ku qaatay inaan ka soo qayb galo anigoo runtii madaaris iyo yacni culuum dad u akhrinayay oo baraka ah meesha ayaan waxaan go'aan ku qaatay inaan fursadan ka faa'iideysto Sheekh Cumar Macalin Cabdiyar Garweyne oo ah sheekha bixinaya dowladan lixaad ayaa munaasabadda ku soo xiray xadiisu raxma isagoona ka bilaabaya sanadkiisa ilaa sanadka nabigeena Muxamed naxariisii nabadgelyo korkiisa ka ahatee waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa oo aad runtii culammada faraha badan oo iyagoo meel dheer ka yimid oo meel fog ka yimid na soo ajiibay oo ka soo qayb galay xafladda iftitaaxa kutubtan iyagoo howlo fara badan oo aad iyo aad u badan qaar xanuunsan ayaa ku jira shacab saciid oo kale inuu maxaa laya kalimaadkiisa yaraa waa rabnay laakiin waa uu xanuunsan yahay ilaahay ha shaafiyo caafimaad degdega allaha siiyo marka wixii noo dhex ardayda iyo ragga dalabta cilmiga ah iyo wixii aan isu sheegi lahayn hadda meeshan laguma soo koobi karo laakiin insha allahu tacaala dib ayaan maxaad maaratay aan insha allah ka wada hadli doonaa iyo wixii la iska rabo aadaabta iyo la rabo iyo sida wax lagu bartay waxyaabahaas oo dhan ana soomaana shabelle tv muqdisho internet balaas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah